ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir gudoomiyay shirkii golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaas oo looga hadlayay arrimaha amaanka iyo siyaasadda dalka warbixinta warkaasi waxa ay noo haysaa wariyaheena Rooda Cabdi Xasan kulankan caadiga ay golaha wasiirada yeesheen ayaa waxa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kaas oo looga hadlay amniga dhaqaalaha siyaasadda dhismaha dawladda Kenya ay ka wado xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya kulankan markuu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Jeneraal Cabdiraxmaan Yariiso shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada oo maanta bisha 11 Janaayo 2018 waxa shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre arrimaha looga hadlayna waxaa ka mid ahaa kow arrimaha amniga wasiirka amniga iyo wasiirka shandhigaba ay warbixino siiyeen golaha ku aadan xaaladda amnigu dalka uu marayo ayagoo sheegay in amnigu uu maaragtay dadaallo badan socdaan dadaallada lasii kordhin doono islamarkaana wasiirka amniga wuxuu aada uga mahadceliyay shacabka Soomaaliyeed sida ay ula shaqeeyeen hay-adaha amniga iyo xogaha ASEAN sidoo kale wuxuu xusay in shaqsi 60 jir ah oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Shabeellada Hoose in uu si la dagaalay maleeshiyada Al-Shabaab islamarkaana qorigii ay haysteen kasoo qaatay iskana dhiciyey taasna waxay kusaysaa in shacabku istaagay inay amnigooda ilaashadaan sidoo kale wasiirkaas adiga wuxuu ka hadlay dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaheeda ha noqoto qorshaha u degsan iyo xeerka anshaxa ee ciidanka militariga oo isagana si wanaagsan u socdo intaas kadib wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu soo hordhigay golaha sharciga ee shaqaalaha rayidka ah oo dib u habeen lagu sameeyey sharcigaas oo runtii halboolo u ah shaqaalaha iyo dowladda sidoo kalena laga siin doono xuquuqda ay leeyihiin sharcigan wuxuu qorsheynayaa siyaasadda shaqaalaha dowladda wuxuu xaq u siinayaa in shaqaaluhu helaan tababarkay u baahnaayeen wuxuu keenayaa isla xisaabtan dhab ah oo shaqada qofkii aan shaqeynayn aan shaqadii maaragtay loo ogolaan doonin sidoo kale sharcigan ayaa wuxuu ku yimid wadatashi dheer dood dheer ayay golaha ka sameeyeen waxaan la isku raacay in usbuuca dambe la horkeeno wixii dhiman lasoo dhammaystiro si loo ansixiyo sidoo kale wasiirka shaqada wuxuu maanta soo hordhigay golaha baaritaan ama tirakoob iyo qiime lagu sameeyey shaqaalaha rayidka ee dalka ka howlgala oo gaaraya in ka badan 5,000 oo qof iyadoo la hubinayo tiradooda tayadooda diiwaan gelin buuxdana si loo sameeyo loo hubiyo shaqaalaha aan shaqeynin oo mushaaraad qaatana sidii looga joojin lahaa arrintaasna si wanaagsan bay u socotaa waana qayb ka mid ah ra'iisul wasaaruhuna aada ugu adkeeyey in loo baahanyahay isla xisaabtan dhab aynu dhaco intaa kadib waxaa warbixin laga dhagaystay guddi loo diray beled xaawa si ay usoo qiimeeyaan derbiga xuduudda ah guddigaas oo hogaaminayay wasiirkii arrimaha gudaha wasiir juxa waxaa la socday wasiir ku-xigeenka batroolka hilaal sidoo kale guddigaas waxaa ka mid ahaa guddiga xuduudaha xubno ka socda iyo xubno qubara ah oo ay ka mid ahaayeen faarax qare waxay keeneen warbixin dheer oo tafatiran oo ku saabsan xaaladda derbigaas uu marayo waxay wareysiyo la soo yeesheen dadkii deegaanka waxay maanta warbixinadoodii loo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda in ay ka howlgalaan islamarkaana ay golaha wasiirada iyo shacabka ku soo celiyaan tallaabooyin ku-xiga ee la qaadi doono sidoo kale golaha wasiirada waxaa la horkeenay nidaamka xulashada agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha oo tartan furan la marsiiyey Rooda Cabdi Xasan, Soomaali News TV, magaalada Muqdisho.